السلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته داود يا الكسر دوادا ورك تلفزيون كعالم يجا إس بي سي وين كي معنا يستوديها كل أنا هاي مقالة مقدشة ورك وحيني آخرين دونا أنت أنكو قد تشراني جوا بشارع عبد الحسين جامع قد بدأ ورك ودور كورونا وحاكم ده madaxweynaha dawladda federaalka Soomaaliya ayaa ka hadlay qarax miina oo lala beegtay dhalinyaro ku ciyaaraysay garoon ku yaala degmada Baraawe ee gobolka Shabeelada Hoose. madaxweynaha dawladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa waxa uu kulan sagootin u sameeyay gudoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya. wasaaradda dastuurka Soomaaliya iyo guddiga madaxa bannaan ayaa gaaray magaalada Baydhabo. ciidamada dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa howlo ka bilaabay deegaano ka tirsan degmadaas. qodobadaas iyo qodobo kale ayaa daawadayaal warkayaga ku daawan doontaan intaan ku guda jirno, hase ahaatee qadar yar oo xayeysiisa.